ريان علاج الحزن والاكتئاب. والله بقى ري او اف عربيه لكن علمي نفسي قام معناك لا انت بدن خويا لانكرا وداوينت الحزن وظن ذا كنا شين وحلا دا سادنس الاكتئاب نو ديبرشن اف صومالي قاملا اروغو اما مروغو ولع والبهار والول يعني رياضة صار لورن كراملا وكو معنى ددوي أري كان لبدا أري اللغة العربية واسكو معنى وكل حيل دير ينون حزن هو مروغو اكتئاب كون هو مروغو لكن في الشدة والمدة الزمنية بيكو كالقديسين اكتئابكو وا مروغو كوين حزنيغا حقا وقتيغا اي جوغيسو ايو ماركا لو ايغو حقا حوق بدنيدا اما انت اي كو حوق بدن تايتا كالي لغادة عربيت حزن الرجل حزنا وحزنا يعني وا مروغو دي ويا كئب الرجل أي تغيرت نفسه وانكسرت من شدة الهم والحزن ونفتي سابر برطي مروغو دراديد يورغو يورحمو ولذلك بعد ذلك وكلا وحيد أهدان اكتأب وجه الأرض أي تغير وضرب إلى السواد حزن يقول مركا ندب قصوا النغنى مركا مروغدو وعاطفة كمدة العواطف الإنسانية يعني واحد هذا انقفك بن ادم كعواطف بوليس كسهر شيده او كم وشيا مشاعر تسامى دري مديسة عواطف تاسها هذا مثلا عرو بقي فرحد ري رين رالي هاشيو فردشو وعواطف قفك بن ادم كا كسوفشه ولذلك عواطف لما أنت إلهي بكو أبو ريقفك مثلا مسألة تن إلهي القرآن كوحكو لي وأنه هو أضحك وأبكى ربي سبحانه وتعالى إسقى وحكا قصلية وكؤوهية إذن وحن لنا أصل المسألة حزنك هي مرقدة هي اكتئابك أصلها ومن فطرة الإنسان أما قفك بن آدم كأبورك سأيك مديهي إلينا القرآن كوحكة المامة يقولنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون آدم يو انت إلى سعوتي مركي إلى قصوة صاري جنة وحالا يردل كودا دقا هدي هانون حقي قيدين كيما دبا إلى هيد سبحانه وتعالى عد الرعدة هانون كاسي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون بقى كركو دما أهانين مروغنا كركو دما أهانين سيبا عدة الرميسي ما لنت قيامها يوم القيامة بقى يمروغة تونا قفك كركي سماها مسلم كا إلهي سبحانه وتعالى قرآن كاين بضم بمركا حزنك كقوى الرمية يسوغو شيء فطري يا يعقوب يمروغة دي سيبا إلهي قرآن كقوى الرمي موسى هو يدي يمروغة دي سيبا إلهي قرآن كقوى الرمي بل النبي عليه الصلاة والسلام يمرغوين صامرا إلهي قرآن كتل مامية ومررك قاركود لغر ريبيو ولا يحزنك الذين يصارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إلهي سبحانه وتعالى يسوق النبي محمد له الله عليه الصلاة والسلام أيو حليي ييكم مرغق لنن ديرين تايو ديرين يان حق قال نمضى إلهي وحبا ما ييلي كريان إلهي بوح الربا سبحانه وتعالى إن أنا يحظ أمر ديفكو يالنين آخر لعلك باخع نفسك ألا يكون مؤمنين أمك إلهي وأبي بكر إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا أسل المسألة إخوتي مركا وحين لأني حزنك مروغا ليدا هذا لكن مروغدو هدي حد كيدا دافته حنون بيسو بدشا
xanuunka marka ay isu bedasho, xanuunkaas baa la yidhaha depression ama iktiaab la yidhaahda. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya, oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbedelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culimmada badh waxay yidhahdaan erayada ah hammiga iyo qamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihiin bay yidhahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, qamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumti iyo khawfkuna waa waxa soo socda ee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa nafsi qaybo ka midi waxay leeyihiin maya hammigi iyo qamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Si kale haddaanu tilmaamo, adduunka aynu ku noolahay waa meel loogu talagalay in laynagu itixaamo, waa meel cidhiidhi iyo dhib iyo wax ku cadhogeliya ay buuxaan, waana waxyaabaha jannadu ay kaga gedisantahay adduunka. Jannada ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamasuhum fiiha nasabun, inaan wax dhibi dadka haleelaynin oo dhibi ku soo gaadhaynin lagana soo baxaynin, bal ee inaad eray ku dhibo maqlaynin. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'thiiman ilaa qiilan salaaman salaama. Ama adduunka, adduunku waa mucaanaa, waa mushkilad, waa rabshad. ilaahay baa qur-aanku leh laqad khalaqna linsaana fii kabad, qofka bini aadamkaa waxaanu ku dhex abuuray beer xanuun baa la leeyahay. Yaa ayuha linsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaqii. Haddaba maadaama adduunku mashaakilkiisu tiro badan yahay, waxa isweydiinta leh waxa weeyaan qofku siduu ula kulmayaa adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama baqo ama warwaro ama farxo ama reyreeyo, farxadda iyo reyreyntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanayaa wuxuu wax ka bedelaa hormoonada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakarayo. Masalan, qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxaa isoo daayaan hormoono ama muudad dheecaamo. Dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guud ee qofka bini aadamku leeyahay awaamir siiya oo tilmaama markaa masalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqd iyo demiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso, waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jirka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sankor badan uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo, waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay bedelaysaa jirkaagu siduu shaqaynayay, farxadda aad faraxdaa waxay bedelaysaa jirkaagu siduu shaqaynayay, murugada aad murugoota ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu bedelayaa jirkaagu siduu shaqaynayay. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu bedelayaa jirku siduu shaqaynayay, ilaa xad ay dhici karto jirku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuuno badan oo xataa biological ah oo ka mid yahay gastritiska, xanuunadan gastriga la yidhahdo, wax kan inta ugu badani stressiskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuuno beer xanuuna, waxaa ka mida xanuuno badan oo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Darisku markaa wuxuu yahay sidee loo daweeyaa xanuunadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara, sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarka se maxaa u dhexeeya, xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa iktiaab, xadkee buu weli xusniyay sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin, markuu ammaanan yahay markaanu ammaanayn? ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ahi taacaad iyo cibaado loo baahnaa inuu qabto uu qaban kari waayey, inuu ka murugoodaa wax bannaan inay tahay bal ee la ammaanay. qur-aanka ilaahay wuxuu kaga warramaya koox nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam dagaalkii tabuuk, oo aan haysanin waxay raacaan ama ku dagaalamaan, oo nebiga weydiistay
waxay fuulaan inuu siiyo awr iyo gaadiid inuu siiyo ay ciidanka ku raacaan. Oo dabeetana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma hayo wax gaadiid iyo waxaan idinku qaadan toona ma hayo. Oo iyagoo ooyaya nebiga ka tegey murugo ay ka murugaysan yihiin inay jihaad ay nebi maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam inay ka baaqdeen. ilaahay baa qur-aan soo dejiyoleh, walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallaw wa acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnay xanuunadana keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. xoolo aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, caruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada, waa ka ilaahay leeyay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. alasa iyo alxusn. rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka rabbi oo qadarkiisa ka mid a. sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uur xumoonin wixii idin dhaafay baa rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. idan xusniga qaarkii, xusniga qaarkii waa shay maxmuud ah ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma amase la caayay. nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. murugooyinka masalan qaarkoo kooban haddaynu ka tilmaamno sida xadiidka bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taa'if qabtay reer maka markay diinta ka dhegaysan waayeen, ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer taa'if thaqiifu uu tegey, ee reer thaqiifna ay dumar iyo caruur iyo wax magarato ku direen ee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiiggu ka daaya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ila wa ana biqarni thacaalib, waan dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam anigoo murugaysan, xaggii wejigaygu u jeeday maan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maan soo baraarugin ama maanse soo kacin amase wax maan garanin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha la ydhaha qarnu thacaalib markaan marayay socodkii unbaan sogaaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. yacnii murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay malakul jibriil oo korkayga taagan oo dabeetana la yeedhayo oo la farayo in malaga buuraha ilaahay u soo diray oo haddii uu rabo buuraha kan rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan, ow nebiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay maya weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in ilaahay ka soo saaro kuwa ilaahay caabuda. qolo gaaleed buu lajeclo ka qabaa weli nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. markaasu wuxuu leeyahy waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in alla ka soo bixiyo qaar rabbi caabuda. waxaa ka mid a murugooyinkii nebiga soo maray haddaynu qaar kale ka tilmaamno, ee markii alisra walmicraaj ku dhacay ee uu soo noqday, ee quraysha ay imtixaantay ay beeniyeen ay yidhaahdeen waxba maad arag, ee uu nebigu u sheegay inuu intaaba soo maray ayaa la yidhi bal waaye su-aalaanu ku weydiinaynaa ka jawaab. su-aalaha la weydiinaya waxa weeyaan beyt ilmaqdis iyo albaabadiis iyo xagguu u kala jeeday, nebiguna de habeen buu soo galo intuu ku tukaday ilaahay ka dheelmiyey. markaas baan kurbaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam su-aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin ilaahay baa subxaana wa tacaala u kashfiyey. markaasi dabeetana waxbaha cabsanin baa la yidhio waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. kuwa iyo kuwa lamidi waxa ay tilmaamayaan qofku inuu murugoon karo, laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. xanuunkaasi wadna xanuun buu isu bedeli karaa, dhiikar buu isu bedeli karaa, romatism buu noqon karaa,
qorxatu lmacida calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkarowga la sheeguu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxaa sababi kara bay culimmadu yidhaahdaan. Warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho, darisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah, wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay, waa xanuun marka dambe isla hadalya waa la gaadhay, laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culimmada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalal u shaqeeyey ama heredity, dhaxaltooyo hore ha noqdo oo faamiliga iyo caailaddu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan matalan alqudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii lamida ka yaraadeen, kuwaasi waa dhan waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha, waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkiladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiiba intay ku timi musiibadii xijin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa cilaajka aynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaai almuslimiin doctor cabdalla alkhaatir, waa dhintay allah naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo alxusnu waaliktiaab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ee isku buuqa soomaalidan dabadda joogta imika buufis bay yidhaahdaa, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa yurub oo kale 40 qof baa qaba bay yidhaahdaan, 40 qof ee kasta yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad ducaat sacuudiyiinta wadaadadan ducaadda mid ka mid ah buug yar qoray oo uu bixiyey laa taxzan, waxay yidhahdeen waa buugga ugu tabcad badan ee af carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday, wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa taxzan baa buugga la yidhaahdaa. Waxay isweydiinta leh dadku haddaana ay xanuun ka wada qabin ama baahidan itmi'naankii baa la waayey weeyaan, dadku xasiloonidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunye israac iskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja bay leenahay marka, maxaa dawaa? Ugu horreyn waxaan leenahay kitaabka qur-aana iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wiqaayo iyo cilaajba uu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya, oo qofka laazima aanu ku dhacaynin insha allahu tacaala kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax layskaga daweeyo oo qur-aan iyo xadiid ba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga. Qofka muslimkii uu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn, caalam alislaamina wuu ka yaryay isagoo ka mushkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan, iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaan leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqadaa waalqadar, wuxuu raalli ku yahay ilaahay qadahiisa iyo wixii uu qoray, wixii dhaca wuxuu garanayaa wax rabbi qoray inay ahay. Waana ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, waclam anna alumma law ijtamacat
أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. دادو دمي هداي ستغانو رباني كو أنفعان كو ما أنفعي كران وح ربي كو قريم وياني هداي سودا تغانو رباني كو ديبان كو ما ديبي كران وح ربي كو قريم وياني. واتينو آيات هدا سو آخريني ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. وحي بلا يبر دعبا إلى هاي دهران وقرأ وأنا إلهي أكتي سوح كفضط محاسد الله يلي لكي لا تأسوا على ما فاتكم با إلهي لي سيدا نغمرغون أو غورور أو غول بهار وحي دين دافي ولا تفرحوا بما أتاكم سيدا إذن أغكبرين أو قوق وحي دين سيئو هدوك السيانة نظائر إلهي ومهد عليسو وانت قوقين بالربا ويلومي كرطاية هداد ويدن ايناد وحبا مرقونين واتر هذا الحمد لله على كل حال إلهي ادم هديس سبحانه وتعالى إذا ودو وفق مؤمن كاه عرور كردمتي حاس كردنتي شق اوايي مكان اوايي وروركي والبهار كاي كو ابورتا حنون كما نقضه in western society wadannada reer galbeedka waxa aan ka recession iska dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba istila waayo borsadii ba khasaartay oo lacagta gashaday dabeetana wax loodhanaya maanta waxa istilay intaas oo dad ah sababtu waa maxay borsadii lacagta khasaartay meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraba degay inay waashaan oo dhaqtarka la dhigo iyo inay istilaan labada midba ay noqoto inuu kaws kaga siiyo oo intixaar u sameeyo suicide iyo in waali dhaqtarka la dhigo ama qofka muslimka ah inkastoo ay xanuun ku beereyso hanti uu waayay ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in rabbi qadaray dabeetana wax way kuma noqoto القضاء والقدر إيمانك للرمية مركا وحبضا مكترا الشيء قال لبادهم لنا وحبضا مكترا وحوينا الإيمان باليوم الآخر وقفك مؤمن كاي وحو الرميسي وحكا ستور لبو الله تمادة أدونك بين وحي يري هاي ومعنى بضان الله هاي وحقي ما لمركا دويدا بادا لنحا لكن أدونك قبي جيب النبي وحو لي عليه الصلاة والسلام لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء حديث إمام الترمذي وريني الشيخ الألباني نحص صحيح كنت المامي أدون لما انتبه إلهي أكتي هدو قرب كان يعكل لقيا كان يعلق غيب غيبية كان يعانى والباء وحفايدة لعين أيا هدنا لقيب غيبية وحلت المامي قرب كيد أدون لما انتبه ليلة هدو كان يعقرب كيد إلهي أكتي كتشوغو قيمة انت عليك هدو كلي هي قال كوبيا كما سيين باليري قال لك ما ورابيه إذن قفك مؤمن كي وحن رميسيه أدون كوبا قيمة لو ورورو وحا قرب كان عكا يردي الله ما واشو سادر أدد قفك مؤمن كي وحن رميسيه آخر ولذلك من نبي قوح لي عليه الصلاة والسلام حديث كلا إمام الترمذي ورينيه إيسان الشيخ الألباني صحيح كنت الماميه من كانت الآخرة همة نكا ورور كيسو آخرية هاي إلهي سبحانه وتعالى جعل الله غناه في قلبه إلهي غني نمدي سقلبك سيالا غني نمد وقلبك ما هك عنت وحكو جرى عنت وحكو جرى مرر بدن إيمان باب لغا سيقادة هنغوري سيدوني ده موغيت كبليان كايستا بليان كلو رادين يهدي بليان كي سوما موغضة قفك بن آدم كي انت بدن انت قعنتي سكوچرته iyo mashruuca uu ka fakarayo mar kasta mashruucu ka fakaraya weyn haddaad $1,000 haysato waxaad ku jirtaa project $10,000 baad wad wada markaas aad salaada talo sagaalka kale ayaa ku dara waa dukaan aad u fiican baad dhigan lahayd ka $10,000 haystaa mashruuc $100,000 ku jira ka mashruuca $100,000 haystaa wuxuu wadaa mashruuc milyana idan qofka binaadamkii hantida jeebkiisa ku jirtaa marnaba kuma fila وإلا دادك أنت دركتا ويسك سيحان لأي دادي كالي تكو فلان يهي تدبدا بورا الله وروحي عن عوني لها انت انكرد من ايوان استا ايوان ووسك فرسانية وحب الدالي ما هي لكن بنادم كو عين كاماها
ولذلك بقى النبي عليه الصلاة والسلام وحليه إنك آخر همي ستهي غني نما إلهي قلبي سيالة وحي ككل الدات سنوردنا الدنيا إلهي وصوروريا إنك الدنيا همي سكردك تنا فقر بقى لبضا ينضد له سراب النبي قولي الدنيا وككل يعاون ورادع ديدن بكتيرة ما تشوفه إذن قفك مؤمن كآخر الرميسني أدون كان هدو وحكوا يا موحدين عمران موحك حمادان وحو الرميسين إله آخر أي كوا انتو آخر الراضعين وحكم ده مسائل كعقدي قفكوا إنو يطمئنان قلبي يكون عكينا الإيمان بأسماء الله وصفاته إلهي مقعيدي سي صفاتك سوى ونكسن رمين تلا الرمي مركات الرميسو إلهي سبحانه وتعالى هو الملك المالك إله بقر كه وحول بيسقو هنتينو يي عزيز كه حكيم كاينو يي وحط رميسان تهي لله ما أخذ وما أعطى وحو خسيانا إنو سقو لي وحو كاقا دان إنو سقو لي دادو أول بوحو ما دلهاي ربي كي كاقا داي ربي كي كسيا هدانا قاداي قفك الرميسان إنو ربي كي مالك يهي رميسان ربي كي إنو حكيم يهي oo wax kasta halku ku suuban yahay dhiga walow adiga aanad markaa ku muuqanin qofka rumaysan rabbigi inuu yahay rahiimun wadud mid naxariis badan wax kasta uu sameeyo adiguna naxariistaadu ku jirto walow muuqaal kan dhow aanay ku muuqanaynin asmaada iyo sifaatkaasi qofka rumaysani dhibaatada ku timaadaa warwar kuma hayso waayo wuxuu rumaysayay ilaa xikmad leh sameeyey qisadii Khidr iyo Muuse kugu filanay qur-aanku tilmaamayo Khidr wiil yar buu dilay oo rabbi faray inuu dilo aqataltu nafsan zakiyatan bighayri nafsi buu Muuse ku dooday war ma naf baad dishay aanad naf u dilin shay aad u weyn oo la inkiraabaad la timi buu yidhi markii dambe Khidr uu sharxayay wixii Muuse uu fahmi kari waayey wuxuu u sheegay waa mal gulaamu غلامكم فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا إن كان ير إن دلي بولي أبيه يهو يدي لبقف مؤمنا يهايا وانا يتشعلايا كالقعل كي يهايا وحن كعب سنة يبولي إني ويداريا بحقة وقال لما هي مشكلة دا يقايستان دبتنا ربا ربا وحكا خير بدنا وغفي عن إنو رب السيو ظاهر كوا إلماء رنتي والد المهي سكرد انتي لكن إلهي سبحانه وتعالى قدرتي سوحى الله تلمام إياه إن السيداني خير كو كتشره مركا قفك مؤمن كاي إر رميسن إله التدبير كليد دريدا معمولة بيده الكل وحوى لبقي قعنتي سكتشران هدنا أفعاشي سي وضع حكمة دي علم دي خبرة قصة ليسنتي وحو السمائي إن وحسن ينوب الرميسن يقفك مسلم كاي inaanay wax xuma ku jiraan aanay ahayn sida daraaddeed dhibo ma arkayo waxaa ka mid ah qofka mu'minkii inuu rumaysan yahay noloshaba inuu arko inay imtixaan tahay maadaama uu arkayo noloshu inay imtixaan tahay inuu adduun waayo ama xoolo waayo ma sheegayso in rabbi neceb yahay ama in dhibi soo gaadhay bale waxay sheegaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم إلهي دول هدو جعل هذا هو يتحامى والله يتحامى يا وحل إيجا بل أنت يا ربي كوك السوني لقال لقى يتحامى عرور بقى لقى يتحامى الدون بقى لقى يتحامى مشاكل كلا سوق هذا نولش كهرت ماذا حديث كإمام أحمد بقى ورينية صحيح الجامع الصغير كان وكويا له وحكم ده نبو عليه الصلاة والسلام إليه أشد الناس بلاء الأنبياء ثم صالحون ثم الأمثل فالأمثل مفهومك وقفك أن الله شواركا وحيتهاي ضدك وحا أرد بضا نبي ده انت النبي دب سوى قاردي قفي سوى قاردي مالي نبي محمد عليه الصلاة والسلام انت دب سوى قاردي قال باك حوق بطي وعدادي وكهجرو دو بحصدي oo ka dabad duulay oo meel cidla uu ku qabsatay oo gaajo qabsatay oo gaajo daraaddeed Nabi Maxamed laba dhagax buu caloosha ku xidhay
nin saxaabiya intuu yimi yidhi ilaahay rasuulkii siiyo bal waxaan haysta day gaajada beerku ka qaaday marada saxaabigu isagoo hal dhaga xidhan nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam maraduu caloosha ka qaaday saa laba dhagax baabuu nebi maxamed xidhan yahay idan gaaju soo maray oo ciil gaaleed buu soo maray oo dhib buu soo maray oo dagaal buu soo maray oo wax walbuu soo maray ambiyada kale qur-aanka ilaahay kaga warramayaana sidoo kale bay ahaayeen walidaalik baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkaba waxa u imtixaan badnaa nebiyada uma saalixuun kuwa wan wanaagsan baa ku xiga uma alamthalu falamthal buu nebigu yidhi siday dadku u kala fadli badan yihin bay mararka qaarkood u kala imtixaan badan yihin xadiidka imaamu tabrani baa soo saaray saxiixu ljaamici saqiirkana waa ku qoran yihin idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka haddii diintiisa xoog uu ku jiro baladaa loo kordhiyaa buu nebigu yidhi imtixaanka hadday diintiisu fudayd ku jirana waa laga fudaydayaa imtixaanka buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isna saxiix iljaamici saqiirku ku qoray arrimahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan iyaguna inaanu qofka muslimka wax warwargeliya ahayn walidaalik balaayooyinka dhaca qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay in ilaahay dembi kaga maydho uu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaallay maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasab qofka mu'minkaa ma haleesho daal iyo wasab marad bukaantoona ma haleelo walaa hammin walaa xusn waxay xanibaysaa dadka laga qaado gaariga lamba baleedkiisu yahay c f 1419 calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami warwar iyo murugo haleela ama ada ama ghami dhib oo dhan mid psycholojikala iyo mid fisiolojikala yacnii qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela xanuunada iyo mashaakilka ku dhaca ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraan iyo urugo iyo urxumo ku dhaca midday doontaba ha noqotee qodaxi xataa ma muddo buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembigaa ilaahay barh kaga maydha marka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo xanuunsado buufis uu ku dhaco walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxaa usii dheer hadduu kuna sabrana hadduu ku sabrana inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa u oofinaya rabbigood isagoo ah baa la yidhi bikayri xisaab mid la koobi karo isagoo aan ahayn waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysaa u timi cudurkan suuxdimaa la ydhaha qabta waxay tidhi ilaahay rasuulkiisa iyo waan suuxaa ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtana rab baan kuu bari haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan waxay tidhi oo xanuunka haddaan iskaga sabro janna ma helaya haa baa la yidhi dad ku sabrto jannaad helaysa bes ilaahay rasuulkiisa waa sabrayaa bay tidhi xanuunkaygaan iska qabayaa laakiin mid kale ilaahay iga bari marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa ee inaan ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin intaa una ilaahay ii weydiiy nebigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu ilaahay u bariyey saxaabadu waagii dambe waxay odhan jireen qofka raba qof ahlu janna inuu arko buu ibnu cabaas odhan jiray islaanta amadooba halkaa fadhida arag islaantani waxay janno ku mutaysatay waxay aqbashay imtixaankii alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhiro ajar ku raadinaysa imtixaankii ilaahay imtixaamay innaga waxaa laga yaaba dhammaanteen xanuun yara hadduu inagu dhaco calaacalka iyo warwarku inuu inaga tiro bato stress iyo qalaqa inuu inagu rido laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay waxaynu sheegaynoo dhammi waxa ay tilmaam ka yihiin masaladuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cajaban liamri almu'min
qofka mu'minka arrinkiisaaba yaable buu nebigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minka oo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadho iyo barwaaqiyo nabad helana waa mahadnaqaa, haddii dhib iyo mushkiladii soo gaadhana waa sabraa, arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu itixaamo adigu dooran may sida ilaahay baa doora, ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuye. Adiga waxaa ku saaran imtixaan kastoo yimaado noocu doonaba ha noqdee jawaabtii sax ahayd inaad bixiso. Adigu arday waraaq loo dhiibaato imtixaan la rabo inuu qoro, imtixaanku noocu noqonayo dee macalinkaa soo doorto soo qora, adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. adduunkan adiga waxaa lagu keenay in lagu itixaamo ibtilaa, amaana imtixaankaagu noocu noqonayo ilaahay baa doora, sidoo ambiyadaba ugu dooray. ambiyada qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoolo la siiyey oo dowladana haysta oo nebiyana iyo rasul, nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo saxiixa maaha. waxaa la inooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addooma noqdayba, nebi Yuusuf ayaa qur-aanku warramaya. waxaa qur-aanku ka warramaya nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymado firdhaday sidii nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. waxaa qur-aanku ka warramayaa nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kasta isidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waaye ilaa qaliilan mooyaane, saa qur-aanku warramayo. waxaa qur-aanku ka warramayaa nebiyo xanuun lagu itixaamay, nebi Ayuub baa qur-aanku ka warramaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy 18 sannadood buu jiifay ilaa dadba iskaga wada tegay. idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka ilaahay baa dooraya. adiga beech baa kuu soo baxaya, ma xoolo noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonuu noqonaya. adiga beejka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. hadduu barwaaqiyo badhaadho noqdana inaad mahadnaq iyo shukri kala timaadid oo cibaadada la timaadid. nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoolaa lagu itixaamo, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen, oo intuu wixiiba laayay uu yidhi ilaahu imtixaanka ii kordhi, oo loo kordhiyay imtixaankii. oo rabbi awzicnaa an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, ku ducaysanaya ilaahu waxaad nimco ii dhibtay inaan ka mahad celiyo ayaan ku weydiisanaya. waxaan leenahay markaa qofka mu'minka arrinkiisoo dhammi waa khayr. walidaalika waxaan leenahay warwarkii iyo walbahaarkii iyo walaaca waxaa abuura iimaan darada qofka aakhira rumaysani. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy akthiruu dhikra haadimi ladaat, war waxa badisaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka nolosha macmacaankeeda gooya geerida badiya. geeri lama xasuusta buu nebigu yidhi, iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusta ilaa way cidhiidhiyoontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. mar haddaad geeri xasuusan tahay dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan geeraa ka dambaysa. haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna wax weyn maaha, sawaaba layska qabanayaaye, imika way kugu jirtaa iyo way gaajoonaysaa une. waxa ka dambeeya sakaraatulmowt iyo dhib kale. idan wa haadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeya. qisas badan bay culimmadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Al-Khansaa la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolayd. waxaa la yidhi gabay badan may aqoone 2-3 bayd bay tuuri jirtay waagii hore, dabeetana walaalkeed baa la dilay. walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayay. gabayga dee dadku waxay idhaahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta, gabay baa Khansa laga soo daayay. waxay ka mid tahay carab marka gabayada qaybta arrathaa la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af soomaaliga kuma badna,
soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan khansaa la yidhaahda waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiq ee carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay, ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeena ay tidhaahdo yudukirnii طuluucu shamsi sakhran wa abkiihi likulli ghuruubin, cadceed kastoo soo baxdaabay tidhi. Waxay xasuusisaa walaalkay sakhar ahaa, cadceed kastoo dhacdaana way iga ohisaa, weli waa baryay iyo gabbal dumayba sakhar baan ku xasuustaa bay tilmaamaysaa. walawlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi bay lahayd. Haddii lala yahay dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ka ooyaya, haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn bay leeday, beri horeaba nafta iska goyn lahaa. ee markaan arkay qaar kale oo walaaladooda la dilo oo oohin un ku gaabsaday, ayaan isna anna isidhi bay leeday oohin ku gaabso. islaantii sidaa ahayde walaalkeed sakhar waxa gabay la yaqaana af carabiga culuumi lbalaaqa lagu daraaseeyo adabkii iyo balaaqada, gabayada rathaaga ugu tirada badan le islaanta leh ayaa islaamtay. markay islaamtay bay iyadii iyo inimadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi lqaadasiya, dagaalkii qaadasiya la odhan jiray ee beershiya, dagaalkii ugu weynaa ee iraaniyiinta lagu jebiyey furuska. waa dagaal uu hogaaminaya sacad ibn abi waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto, 30,000 oo ciidan muslimiin oo saxaabo u badan baa jooga, 100,000 oo gaaleedna xagga kaley joogaan. dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee beershiya lagu burburiyo, ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimanka gaaleed. khansaa 4 wiil oo ay dhashay baa marka kan muslimiin oo dagaalka ku jira. hal subax baa 4tiiba la dilay, 4tii wiilba waa la dilay. dabeetana khansaa baa loo yimi, waxaa la yidhi wiilashaadii 4 ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen. waxay ku jawaabtay, ilaah baa mahad iska leh, waxaan si rajaynayaa in rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira nagu kulmiyo. nin walaalo aana intaasoo sannadood bay gabyaysay, 4tay dhasho maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin, maxaa u dhexeeya? waana iyadii uun, habartu waa habartii, islaantu waa islaantii, waxba iskama bedelin. waxa isbedelay iimaan. islaantu waa islaantii, waa qof dumara, dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha, ragga mashaakilka way uga jilicsan yihiin. waxaa kaloo la yidhaha qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda uu uga jilicsan yihiin. oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo weli jaanis baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoolo waayo, waxaad moodaa inuu isleeyahay noloshu dee waa iska soo gabagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaaft, waa ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiya 4 mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawadaahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo. qodobka labaad ee daawadaahi waxa weeyaan waa attaqwa walcamal saalix. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana wixii ay camal samaysteen baanu ka abaalmarinaynaa. nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? waxay yidhaahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naanka leh, waa nolol sheegaysa degganaanshiyo, inuu qofku degganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. ta macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikrillaahi tatma'innu lquluub ayaa ilaahay qur-aanka ku leeyahay, ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa u xasilaa. waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya
in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay bedelaan. Waxaa la leeyahay weli gawaadha laga cabanaya gaadhi CY71616 oo buluu ah oo karoolla ah oo moodhalladii gaboobay ah halkuu yaallaha laga qaadaa la leeyahay gaadhi CF ah oo 130419 oo caddaana oo Toyota ah isagana ha laga qaado meeshuu yaallo. Qofku adduunka siduu u arko, axad alculamaai saalixiin Ibraahim ibn al-Adham nin la odhan jiray oo culimmadii waaweyneyd ka mid ah, Sufyaan al-Thawri raggii la waqtiga ahaa ka mid ah, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lagu asalkiisa ka dhashay laakiin adduunka iyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray, qoys lacag lu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaaba yidhaahdaa nin aad u cibaado badan oo mustajaabi dacwaa, nin ay aimada waaweyne markay arkaan waxay dhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan Thawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan. Amiiru lmuminiina fi lxadiid ninkii ahaa Ibraahim ibn al-Adham waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray weedhihiisa waxaa ka mid ah, wallaahi innana la fii nicma low yaclam biha almuluuk wa abnaau lmuluuk la jaaladuuna calayha bisuyuuf. Nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaanu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buu boqorada iyo kuwa caruurta boqoradu dhaleen seef bay nagula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahay waxaanoo nicmaha adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabkaa uu ka tegay. Waxaa la yidhahdaa aabihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay, dabeetana nin addoomihii ka mid ah aabihii ka dhintay oo 10 kun oo dirham sida ayaa isagoo jihaad ku sii jiray baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi aabaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intana waan sidaa 10 kun anna waxaan ka mid ahay addoomihii aabaha. Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi adiguna xor baad, 10 kunna adigu ku tago qaado nabadgelyaadna, isna wuu xoreeyey 10 kuna uu sitayna isagu siiyey. Yacnii zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahaayeen mutma'in ilqalb, waayo cidba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriya waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen rabbigood la xuso. ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. Saa daraaddeed reer nebi aadam waxba kale ma dhexaynin, waa dad mutma'in ilqalbiya oo sacaado ku nool, buufis kuma dhaco. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta, allahuma ina acuudu bika min alhami walxusni waalcajsi waalkasali waalbukli waaljubni wadalici addayni waqalabati alrijaal, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay yidhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco. Kaga ducaysta ducada cilaajigaana waxaa ka mid a baynahay xadiidkii kale ahaa, ma asaaba cabdan hamun walaa xazanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axadan min khalqik aw istaatharta bihi fi cilmi lgaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri وجلاء حزني وذهب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله وأبدل مكانه فرجا
نبغى عليه الصلاة والسلام لبدا حديث منه وحليه هاي والدعاء وقائية قفك كد عيستك ومرضع وحكني منا وحل لا يقف وكرع أهم يور وركرع دعاء نخرية إلهي بكفو تشيا إلهي ندي النبي يسوع كله عليه الصلاة والسلام ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون وحن وقنا هبا إلهي إلهي سبحانه وتعالى إن إلا أبتاد عجل يوم يسو وهذا حزن قاسي الدريم يسو وحي كهض ليان يا عيدا يا عبتا يا وحي كاشي يندرادد لكن إلهي وحكو لي فصبح بحمد ربك وكن من الساجدين إلهي التصبيح سو أدقوا كل هيا كم مريا ربي حمدك كو سجودنا كم نقو ربي كان عابد تجاري كاغي من يسو تصبا أما وارده نبي الله يونس أولها لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وحصر نبي وحويان ووحيا بالو قدوية وحكم إذا بي علماء دو إدادان إن هذا حصوصة أدونك أتكون نوشي لبك استوكو هاي ستمت كارد بدني نوشيرو قولا داني علاج كنفسي قاسا ميسا علماء دان سايكولا تشوكونا وحي إدادان وكوغنيتيف بي إدادان ثيرابي وقفك إن لقنعيه أمسه إن أترميسته أسوأ الاحتمالات قولا دان دادك الدويسة سايكاتري غيو سايكولا تشوكو دادك ودبوكا إنتا يسوكو يران ميلا يو نختار كو دح فارستا دبتنا مدوال بوحالة راربتية مشكلة دي كو غبصتي كورن مركا يساقا ورمان قاربا قاربا ياركان دبتنا قفبا وحسلاها ورلا هذه وحبك وما دعينا كون باب بلايا قبصته مد بمركم مد كلا بلايا كسي وين كور رمو وطريقة يو علاجيان دت كم مرضى قا اكتئاب كو ديبريشن كو هيا لو كانوا نبغون عليه الصلاة والسلام وحينات المامي إن إنه أجناء دون كان مركي إنه كنا الله هاي دت كاليتا صحابة دي أصع عبطي وحكويري خباب ابن الأرث مركو يمي أو يهدى هذا إلى الرسول كسيه ونفط بالله سوق خايا كان إما دله إنه بريد ما دله هيل يقول نو ويديس نبغى عليه الصلاة والسلام وحكويري وردت كيدين كيدين كهر رئي ميت كي با إنت الله سوق قبته قد الله قد الله لجريده أم شرح لك الله صاره أي لبل له كلا جويني وحاسين الدين تود كم يعلنين يعني إذا كويس كان نوشينه وابله إذا يرعد عدادية كو كان لبل له كلا جويني ما دام اللبل لو كلا جويني أنا الدين تود كعلنينين هذا كده وين هذا إنت يروات كيساته ده أنا مركز سنة بقول عليه الصلاة والسلام إلهي بنقول دارت رب الدين تطمو دم يستري إلى إيوه صنع قفقو كيما ده إلى حضر موت استغفر أن إلهي مو يانا عدك لك بغيني مسائل كاينو تلمام إنو دم وحي شيء إن قاب كلو دويو قاب بدن أيه وحكم دم اللاني وحي قالوا يقانين بيك ثيوري أو أه نلاشو وجهك استوحنا يكتستو وجه في عنا هنا يالن كرتين دركته إن أتكا إيجنا قرة بنكحن أما سكلا هدا نغوت المامنا نبو عليه الصلاة والسلام حليه هاي ككاه سيئك انظروا إلى من هو أسفل منكم هدا ضدقو حنوصان يسميت كاحن ضرر بادركي هدي فقرك هي ميت كالي تو كفقر بدن بادركي هي إيجن أنت كل أنت أنت بدن واحد وفيرستا كو نلاشو كالي دتو تقول سي اف يدي نبا صعدة قاريقة سي اف 124209 او مزدا قاريقة سي واي 132940 او نيسانا لابد بماشي قيالين هلقا قادو فضلا قوارد دا يان لغود من بنا ادم كالي ادى الناس ما بنانا مركا بابور تدرس كاي يقريا درس كاي يمالها ام باركن كاين هدي قنين امال هكاك سندكتا يعني وحى النبي عليه الصلاة والسلام إنهم برايا إن هذا يكتب متك هوسيا تام عن هذا وحوية إن دوقاته مر والبا نعمة إن ضد وهيسته مثلا قف كأن هنتي ذا هيسن وحلقي يا باين ضركته مدان هنتي هيسن
oo caafimaad qaba. Laakiin haddaad weydiisay wuxuu ku leeyahay oo maxaa caafimaadka ku haysta? Darbigaasan fadhiya gaajaan u liitaay. Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsiisa waxa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo dhamma isugu timi wixiisii wax ka liqi kari la. Oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaah waxaad haysataba keen waa lagu caafimaadinayaayo oo gol. Hadduu kan caafimaadka qaba waxa laynidhi bal kuwa buka soo egtay hadduu dhakhtarka tago oo wax dad jiifa iyo wax nin liita iyo wax mid maalqabeyn ahaa naftuba haysato uu arko dadka hadduu waraysto yidhaahdo war bal warrama waxay odhan lahaayeen waxaanu haysano caafimaad oo siisan lahay markaasuu garan lahay intaa jsaaran yahay laakiin aanu arkaynin waxay yidhaahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale adigu waxa laga yaba inaad dayrinayso leedahay oo maxaan haystaa waad si caafimaad qabtaa waxaad haysataa caafimaad idan nolosha gebigeeduba oo sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto kakaa liita iyo kakaa hooseeya dhibta haysata bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya hal qisaan idiin tilmaami doonaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii bader way guuleysteen dagaalkii uxud way guuleysteen markii hore gaaladiina way jabiyeen way kala caymadiyeen waa kala carartay haniimadii iyo wixii bay gurteen iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaad ahayd inta iskaga yimaadeen is idhaahay haniimada wax ka gurta khaalid oo gaalada la socdunbaa meel godoloola arko xagga dambuu soo maray muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay mar labaad baa muslimiintii la jabiyey muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 7 laga dilo dib loo caymadiyo ay kala cararaanba saxaabada badhbaa firdhadkii madiine galay taa waxaa kaga sii daran iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay nebi maxamed baa la dilo laga takhallus intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen ilaa sacd ibnu rabiica axad saxaaba uu soo maro uu cumar iyo rag meel fadhiyo uu yidhaah war maxaa qabanaysaan markaasay dhahaan maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilyay saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday ilaahay subxaanahu watacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya markii la yidhi nebigiina dhimaya iskaba fadhfadhiisteen ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay waxaa rabbi tilmaamaya id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faaaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun ilaahay wuxuu leeyay waxaad xustaan markaasi yaa ciseen baa la yidhi aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayay rabbi wuxuu leeyay wuxuu idinku abaalmariyey fa ahaabakum baa la yidhi ghamman bighammin murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey culammadu waxay yidhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore waayo fijatan baa la tasxiixay culamaa nafsi aayaddan markay sharxay waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen waa murugoodeen oo haziima ku dhacday mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi nebi maxamed ba dhibay tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigiibaa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam mar qura fijatan waxaa caddaaday inaa nebi maxamed dhimana uu dagaalka joogo goobta taagan yahay dabeetana waa farxeen farxadday nebi maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan idan labada ghammi ghammigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay ghammigii dambe aa nebigii dhimay nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan walidaalik baa ilaahay leeyay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi ghamman bighammin maxaa loogu abaalmariyey ghammiga ghammiga dul saaran likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa ilaahay yidhi si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore ee idinku dhacee mushkiladaha aa u ilowdaan idan balaayooyinku way ismasaxaan iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto taadii waad ilaabaysaa
adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato maala gaadhe kula qallimay adiga yaa fartaaday caruuraba aad mi yarbaashay hadhowbaad soo mirowda waa balwaraba baa tidhi markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay waxa laga yaaba inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaad tidhahay daafartiiba tage laakiin markaan laba qura waad ogoshay haddii lababa soo hadhay ilan halkaad joogtay aad ka fakaraysay waxa ahayd inaad afartaba weydo laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibto haysta arka waxaan ku soo koobaynaa wakhtigoo dhamaadaan umalaynaya wakhtigoo iska yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya waxaa ka mid ah xusnu dhan qofka warwarkiiyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa inaad maxmalka fiican saarto dhakhtar baa tagtay dhakhtarkii baad horoo weyday halaga yaabaana tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin ama ninkan waa isnacno inuu daweeyo ma rabo waqtigii waa gaadho waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waayo uu daydeeyo waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay aanu meeshaba soo gaadhin waxaa laga yaaba waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso haddaad se mala xun markiiba sii qaadato warwar bay kugu reebaysaa walidaalik baa ilaahay wuxuu inaga nahiyay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiiran min adhann ina bacda dhanni ithmun waxaynu u baahannahay oo ka mid a waxyaabaha nolosha lagu daweeyo dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto shalay baan waxaan idiin tilmaamayay axadu saalixiin la yidhi nin baa la yidhi wuu ku xantay dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee marka lagu dhaha waa lagu xamanayo qoladaasaa ku maagayso waa lagu hadalayo waxaasay kaa sheegsheegayeeno dee waxaad odhan lahayd war waa layga taaglaayay nimankaas duulkaasi waa duul layga taaglaayay laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii idhiniyo waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad itarto xasanaadkaagii baad qaybi siisay dee anna hadiyadda baan kuga abaalguday hadiyadda tan qaada buu yidhi xantii wuxuu arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya wixii uu shaqaystay salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu daaqay intuu ku xamanayay waayo aakhira waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya haddii xasane laga waayana sayi-aadko idan haddaad si fiican u fakarayso dibreshanku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco waxaa ka mid a baynu leenahay qofku inuu garto amal ina maa alcusri yusra nolosha inaad amal dhigin inaad garato dhib kasta oo jirta in berito sayajcal allahu bacda cusrin yusra in ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo waxaan ku soo koobayaa wakhtigoo iska kooban daraaddeed xusniga iyo igtiaabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid aakhira iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid imtixaanka rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid tiiraan yoon maysid wax kugu dhacay ka tiiraan yoon maysid laakiin qof kasta uu xanuunku ku dhacay waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba electrical shock midna ogsoonow soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa qaarna way sheegsheegtaa war xanuunadu waa isku mid haddii wadna xanuun kugu dhaciyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo haddii madaxu ku xanuuna waa isku mid midna aadugu maad keenin mid walbana ilaahay baa keena waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka
ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya waa niyo wadnaa xanuunayo waa liitaa ka madu xanuunaya isagu qarsanaya wuxuu soconaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalayayo hadduu idhaha madaxa xanuunayana kuwan kale laftooda buuf isku soo ridayo odhanaya war wuu waashay iska ilaaliya war maaha waa xanuun caadiya qofka bini aadamka ku dhaca depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynino qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho wakhti yar buu kaga bogsanaya biidin ilaahi tacaala idan nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey ee addoomaha ilaahayow isdaweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam midna isku eega lama odhan isdaweeya xanuun laga yaabo 10 midho kiniina inaad qaadatay inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanayo ama uu dafiraya isku dayaya inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo waxaan idinku la talinayaa waa xanuun bini aadamka ku dhaca xanuunada kalena la mida kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku haya mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya midna isagu ma keenin mid walibana daawuu leeyay mid walbana waa la daweyn karaa dhakhaatiirta madaxa daweysaana maha dadka daraguun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya war waa daawo caadiya idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan kow qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo iska daweyn karaa laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsi oo muslima noqdo waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysay rasmiga maskaxdu hadday si qaldan u fakerto waxay soo daysaa awaamir qaldan ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin dabeetana jidhku siduu wax u maamulayaa qaldamaya ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan calool xanuun bay keenaan romatism bay keenaan wadna xanuun bay keenaan maxaa la yidhaha sonkarow bay keenaan blood pressure bay keenaan kullu dalik xanuun nafsiga wuu keeni karaa bay culammadu yidhaahdaan marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin xanuunku waa isku wadamida waxaad u baahantihin haddaad buufis daranti iyo haddaad buuq dareento haddaad seexan weydiiyo hadday cadhadu kaa badato haddaad cadho badan dareento haddaad shaki badan dareento haddaad wax maqmaqasho sida qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo haddaad midaba aragto qof uun ishiisu mararka qaarkood dad kayru caadiya wax arkayaan marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dakhtar tagto idan ikhwati fi lcaqiida ugu horeyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo waa sax wardigaaga bad iyo dikrigaaga laa ilaaha ila allah subxaana allah alxamdu lilah saliga nebiga badso waa lagu degaa cibaadaadkaaga badso rabbiga kalsoonidiisa badi basharka iyo waxay walaaqayaan ilow intaa kadibna haddaad daawo u baahantay isdaawee waa yar dhakhtar tag asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu عليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاه الله خير الجزاء شيخ لنا الشيخ مصطفى حجي الشيخ مصطفى حجي إسماعيل هارون بسم الله إن شاء الله تعالى وحن جعل الله سؤالها من النقضان سؤال كساب سن موضوع سمر كاسي وهلك سناتو الموضوع كساب سن إيو ويس وطن أجود لكن وقضا ruuxa soo qoray ducuu dalbanaya wuxuu leeyahay sheekuna mustafa allah dartii ayaan kuu jecelahay adigana iigu ducee hanuunka gidiginba rabbi haydin jeclaado ilaahayna waxaan ka wada baraynaa qofkaa iyo inteenna kaleba in xaqa allayna tuso allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaaila baaila warzuqna ijtinaaba ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala jidkii nebi maxamed maray iyo saalixiinta iyo intii toosanayd in rabbi inagu hanuuniyo kuwii diinta islaamka ku walaaloobe ku dhaqmanayn in ilaahay inaga yeelo sal allahuma calaa nabiyi muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam jazaakum allahu khayran
سؤاش سيخ هذا هو كسر قريب عليه هاي الشيخ وحنضل كان جوا مدو أفر سنة حاس كي هنا وكلام قلنا هاي مدو ما دام أنا من آل كريم مسؤول دوفين كراه ضل كان مجيني كلام قام الآن عديس أي رجوت كان كوكولا نو ضد كهرب توضا هب فوكسين كراه سهل ما هي بسم الله الرحمن الرحيم سؤال ذو حيدا ذان وحن عانيا نبض باهين والله كلق هذا بهيرا ذان وحن مغطر نقمدي قال ذاين ايدن كسو سو دوانيا انت اتسلان تادا بنانك كو قبسان لهيد قوري قلتك يعني شرعة اسلامي حشود با لينا فري يدو حلال قوة وح لينا فري حشود يوانا قيني لقود قنو إيينا لقودته ميسنين نبي عليه الصلاة والسلام يساقو مسجد كا اعتكاف سن أيا هوين هوين تيسي كمي دو وطمي دبتنا عبار باو شاكاي سي مركي دنبو نبي سيدة ويو يسيدي قرية دي جي كدب لبس صحابي كصور بحانا مركي أركي النبي يو قبرد الله سعودة استطبع مركز وحكود على رسلكما وحباه الدقدقين وأنا يصفي أبو النبي عليه الصلاة والسلام يعني ما هذا الله بيلينا إله رسولك سيوم ما دام كنت هم يسنين دم تنوحوا للشيطان بن آدم كوحو كمرا مجرى الدم هل كديقوا مرابو مرا إن الشيطان قلبي نوح حنكو ردنا يسر النبي محمد باك قبل السعودي أيها الرباء إذن الله ضواتان قبي نبي محمد سوق وانا حبسينينا يسلين على الصعداء أي سحابي يا كي وحول أي وروة عن قبيا سيدا وكسونو مركا مواقف التهمة اللي اسمتها هو يدو حاس كاقية حشوط كرقي النتاقة السلام عليكم يا محي الله حسنا سعيد خلا ضيح ملت تجي يا محن ملت تجي وروح وين كبضنا هضيح حد دين تجينا يدوم تجي ما يسهل دارنا تجينا شغدين ما هي واحد دينه يدرى فعايس ويدينه السلام عليكم سلا سايدين معنا جزاه الله خير الجزاء أسئلة سلام وكلام وحي كفي عن تلا جمعيه ما دام يسن موضوع على خاصة للهين مثلا ضيح قعمتك ولا تغيئك ورم ديارة دي بقى كاش كيلو راعي لله دوكومنتي لا تحريبات ليسن هاي جزاكم الله خير لكم موضوع إن شاء الله تعالى أسئلة وحي كفي عن الله هاي سيدي حركة لأسئلة دي وجيها ولما دو يدي لها هاي بقلبت كذا دان جانس هلو أركينا إن شاء الله تعالى لكن شيخ كستان محاضرة وبحين يوسف أشا كساب سنة يا مهمة دلين وادرة كل أرضي ولا سواها موضوعي بحو سؤالي كساب سنة يا بريور تيغالي شيخ سؤالي اللي بيدينا إنه أقو بجعلي مركا جزاكم الله خير الجزاء شيخنا أقو ما سيهي وحاين نوحي دون عدير البكرة لنقره محاضرة كالي وأيد العوان كيدي هاي حقو كجرة حلقة صوماليا حلقة صومالية حق الفجرة موضوع عص إن شاء الله تعالى دقائق يركدي بيوم بحضنا الصبرة إسكار مارتي إن شاء الله تعالى تصبح صلاة صلاة المغرب وحاوي ويسولو ذهي قبل صلاة المغرب أيام موضوع هذا منظر إن شاء الله تعالى وجزاكم الله خير تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق ترى ما سيرس عليه اختياري وماذا سيغدو كظلي رفيقي تفكرت يوما بمعنى الصديق وأرسلت طرفي بفكر عميق ترى ما سيرس وعليه اختياري
سيرقدوك ظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق. ركبت البحار وخضت الصحارى، وسرت النهار وقد جف ريقي. ويممت شطر الجبال الرواسي، وفي قمة قرب واد سحيق. دعوت الإله تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق. ترى من سيرسو عليه اختياري، وماذا سيقدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي بحث الدقيق. ركبت البحار وخضت الصحارى.